galmudug ayaa dooranaysa madaxweynihii saddexaad tan iyo markii la dhisay maamul ay ku midaysan yihiin gobolada galgaduud iyo mudug sanadkii 2015. waa baratan adag waxaana uu loolankiisu furo u yahay doorashada weyn ee horaanta 2021 ka dhici doonta Soomaaliya. dhowr siyaasi ayaa ilaa hadda ku dhawaaqay damacooda, kuwa kale ayaana sidoo kale laga yaabaa inay musharaxnimadooda shaaciyaan maalmaha soo aadan. shakhsiyaadka ilaa hadda is sharaxay waa kuwa ugu cadcad ee laga yaabo inuu midkood noqdo madaxweynaha 4 sano ee soo socota ee galmudug. waa Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo Kamaal Daahir Guutaale. waa 3 nin oo reer Cadaad ah. warbixintan waxaan ku eegaynaa fursadaha uu mid walba u haysto inuu noqdo madaxweynaha galmudug iyo culayska uu wajahaya mid walba. qofka koowaad ee sheekadan waa Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waxaa lagu xamanayaa inuu yahay musharax ay gadaal ka taagan tahay filla Soomaaliya, balse weli wax cadayna looma hayo marka laga reebo inay garbihiisa taagan yihiin xildhibaanada taageersan dowladda federaalka ah. Qorqor oo ah ganacsade, oday dhaqameed, maareeyo ku-xigeenkii hore ee dekedda Muqdisho iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada ra'iisul wasaare Khayre, wuxuu iibinayaa inuu yahay musharaxa qura ee danaha reer galmudug ka iibin kara federaalka. waxaa jira fursado ay hadal hayaan dadka ka soo jeeda galmudug oo xoojinaya musharaxa Qorqor, waxaana ka mid ah in dadka go'aamiya kuraasta magaalooyinka Caabudwaaq, Ceelbuur iyo Xeraale inay garab taagan yihiin isaga, iyagoo aan wax cilaaqaada la lahayn musharaxiinta kale. magaalooyinkaas iyo kuwa lagu kaba qabiil ahaan ayaa wax ka badan 40 kursi ku leh baarlamaanka galmudug oo ka kooban 89 xildhibaan. taasi waa bilaa u fiican isaga, waxaana xusid mudan in kuraasta reer Dhuusamareeb mar walba loo badinayo inay aadi doonaan qofka ay federaalka isfahmi karaan, maadaama ay shacabka caasimadu khilaaf ka carar yihiin oo ay doonayaan in magaaladoodu shaqayso. deegaanada kale waa xisaab weli furan, inkastoo 5 kursi ee beesha shanaad ee ku leedahay galmudug uu xildhibaan Yuusuf Jimcaale meel fagaaraha ka sheegay in la siinayo musharax Qorqor, tiyo ay jirto inuu qayb ka ahaa xubnihii u raacay safarkiisii Dhuusamareeb. dad badani waxay qabaan inuu Qorqor yahay musharax ilaa hadda ugu fursada badan galmudug marka loo eego xiriirka kala dhaxeeya dowladda federaalka oo xubinta ka yahay rabitaanka inta badan beelaha iyo shacabka galmudug oo sanadkan ay kaga dhigan tahay inay tijaabiyaan madaxweyne la jaan qaadi kara dowladda dhexe si deegaanadaasi ay mashaariic u helaan. rajada laga qabo dhismaha dekedda Hobyo iyo in maamulka galmudug la gaarsiiyo goobaha ay gacanta ku hayaan al-shabaab sida Xarar Dheere, Ceelbuur iyo Ceeldheer. caqabadaha uu Qorqor wajihi kara waxaa ka mid ah in kooxda ahlu sunna kuraas badan laga siiyo baarlamaanka galmudug, kuwaas oo aan ilaa hadda la ogeyn cidda ay doonayaan. haddii ay gacanta ku dhigaan kuraas ka badan 10 waxay ka mid noqon karaan go'aamiyaasha doorashada. sidoo kale hadalhaynta ku aadan in imaaraadka carabtu ay dhaqaale ahaan u faragelin doonaan doorashada galmudug ayaa ah caqabad kale oo la kulmi karo Qorqor. qofka labaad ee sheekadan waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. waa xubin ka tirsan xisbiga UPD. Odowa oo ah aqoonyahan, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa loo arkaa musharax xoogan. wuxuu siyaasadiisa gundhig uga dhigayaa inuu dhisi doono kaabayaasha galmudug iyo inuu garanayo waxa ay dadka deegaanku rabaan, maadaama uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha xilligii la dhisayay galmudug 2015. xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD waxaa lagu xantaa inuu gacan saar dad badan leeyahay Turkiga, balse rajada laga qabo inuu Turkigu dhaqaale ku taageero doorasho goboleed waa mid aad u yar. fursadaha kale ee haysta waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga UPD, ganacsato deegaanka ah oo qaar ay faa'iido ka sameeyeen dowladii hore iyo 6 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku metela galmudug. dhinacyadaas ayaa laga yaabaa inay xiriiro iyo dhaqaalaba ku caawiyaan. tani waxay ka dhigaysaa musharaxa labaad ee ugu xoogan loolanka galmudug. caqabadaha uu wajahaya musharax Odowa waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo la fahamsan yahay inay waqti gelinayso in ugu yaraan uu galmudug ka soo baxo qof ay isfahmi karaan. dowladda Qatar oo galmudug u aragta aag muhiim u ah qorshaheeda Soomaaliya. shacabka khilaaf diidka ah ee galmudug cadaawad laga yaabo inay dadka qaar u qabaan kooxda uu ka tirsanaa ee talada lagala wareegay iyo loolanka beelaha galmudug oo u muuqda inay hal dhinac u bateen. qofka saddexaad ee warbixintan waa Kamaal Daahir Guutaale. waa nin dhalinyaro ah oo adeega dowladnimada hoos ka soo bilaabay. waa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadajir. waxaa la sheegaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo saaxiibo iyo xiriiro badan haysta. xisbigiisa Wadajir waxaa lagu xamanayaa inuu taageero ka helo imaaraadka carabta, inkastoo iyagu ay taabeeniyeen. waxaa loo arkaa musharaxa ugu dhow oo ay isfahmi karaan kooxda ahlu sunna oo uu dhowr jeer fursado u abuuray intii uu la shaqaynayay federaalka. waxaa la aaminsan yahay in haddii ay imaaraadku faragelinayaan doorashada galmudug inay Kamaal xaggiisa soo mari karaan. tani mar waa faa'iido, marna waxay abuuri kartaa cadaawad. caqabadiisa ugu weyn waa filla Soomaaliya. saddexdaasi musharax
ayaa ilaa hadda loo arkaa kuwa ugu cadcad loolanka doorashada madaxtinimada galmudug. weli laguma dhawaaqin xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada galmudug. golaha waa nabad hoobiya wadan darkeedu